مدحوينها سومالي لان موسى بيهي عبد ايا ماتك قيب قليه اس قارن وبرتمه عاصمة دا مقالة دا هرقيسة لوغو سمعيي سلدان محمد سلدان عبد قادر وكمي ده سلادين تفعوين كاسيو بين نمدي حالكو غيري ودي مقالة دا هرقيسة اس قارن لو سمعيي مرحوم سلدان محمد سلدان عبد قادر وكرد عاي حبالكو يالا بس برتمه عاصمة دا مقالة دا هرقيسة اي هروغو اصنايين والدين تيسي ayaa waxa madaxweynaha kale qayb galay badiiba madax dhaqameedka Soomaaliland gaar ahaan madax dhaqameedka socda dalalka dariska hoggaanka asxaabta qaranka siyaasiyiin xulibaano aqoonyahan hal door kala duwan iyo kumanaan ka mid ah shacabka reer Soomaaliland waxaana si wadajir ah loogu duceeyay suldaanka geeriyooday madaxweynaha ayaa waxa uu suldaanka geeriyooday ee booga bariyay inuu junoyinkiisii ka waraabiyo isagoo sidoo kalena wiilkiisa curad ee marxuumku isla maanta loo caleema saaray suldaannimada ugu duceeyay inuu hawsha suldaannimo u fududeeyo Allahu Rahman Rahim inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin dha'iqatul maut waxay muslimiina ka horreeyeen Allah oo naxariisto inagana Allah ay looga doono naxariisto suldaanka maanta halkan waxa kale nagu ducaynaynaa inankiisii oo maanta isagana loo caleemo saaray suldaan isagana Ilaahay ha barakeeyo Ilaahay idinka waxaan uga rajaynayaa inuu qoto suldaannimadii soo jirtay ee khayr iyo wax dalka u horumara iyo dad isku wad iyo nabad ka shaqeyso isna noqon doona insha Allah sidii awowyaashii iyo ay ahayd tirsiintiisu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu suldaankana jannadii ka waraabiyo iyo wixii musliimiinta ka horreeyay Ilaahay dambigeena ha dhaafo amiin kiwaadkeena Allah ha dhaafo amiin Ilaahay cidda roobka cirka madar khayr qaba Allah ay naga siiyo amiin dad iyo dunyada Allah ay noo barakeeyo amiin dalka Allah ay noo barwaaqeeyo amiin dadkana Ilaahay nabad iyo kalgacal iyo walaalnimo Allah ku dhaxbeero amiin suldaanka cusub oo saarna Allah Allah ka dhigo suldaan baraka leh ka horna Allah u naxariisto inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin dha'iqatul maut كل نفس داغت موت ولا ولا دمانيا هدا عيد كو وار لهد ادونك النبي محمد كو وار له صلى الله عليه وسلم ما انت وا ارغتا سلطان محمد عبد القادر ايا ما انت ما انتي نقطي الموت حق وحق ان لا دمايو ودا لو مريو الهي سمري ايمان هنغا سيو وا سلطانكي غود ا سومانلاند waxa soo jeeda saldadii ugu daan weyneed ee reer Soomaaliland iyo ka soo jeeda ilaa jeeda ka waraabi inaga samriyay ma naga siiyo inaga waxa weeyaan cibaad ku qaadanaa wax xabaalo loo yimaadaa in xasuusto oo cibaad lagu qaato ilaahay naga khaatumadeena hagaajiyo ilaahay khaatum wanaagsan siiyo ilaahay saa wanaagsan hayna siiyo subhana wa taala dawo kaas waxaan leenahay inaynu taasayna suugise wa inaynu xumaanta iska deynaa wa inaynu xasiga iska deynaa waynu qabyaalada iska deynaa waynu musmaasiga iska deynaa waynu dulmiga iska deynaa taasayna wada suugisay walaalayaale aan ku cibaar qaadano ilaahay jannada ka waraabi subxaana wa taala ilaahay albaabka jannada firdowsa oo furo ilaahay nabi maxamed shaar uga dhiga ilaahay arutiisi anagana qaali hay naga siiyo samri imaan siino inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin dha'iqatul maut ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo sultan maxamed sultan abdul qadir oo ahaa sultan soomaaliyeed oo isagu shee oran jiray waxaan ahay suldaanka guud ee Soomaaliyeed waxaan Ilaahay leenahay Ilaahay naxariis ergaanahay ergada naga aqbalo suldaanka uu naxariiso shacabka Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaaliya Itoobiya salaadinta ay ku kamid aha suldaanka iyagii waa Ilaahay uu naxariisto suldaanka cusub ee la doortay waxaan leenahay Ilaahay xilka ku asturo ehelkii iyo qaraabadii shacabka Soomaaliland dhamaantiin waxaan ka tacsiyeynaa kayrida xanuunka badan ee u timid suudaanka ku timid Allahu naxariisto assalaamu calaykum bismillaahi rahmaan rahiim inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun yahayna hadisii shimaha ka waraabiyo sultan maxamed sultan abdul qadir sultan abdullahi oo maanta joogno aaskiisii yahayna hadisii shimaha ka waraabiyo suldaanka cusub ee halka kale lagu caleemo saaray ee maanta loo bedelay ee suldaan daa'uud suldaan maxamed sultan abdul qadirna allah uu dhigeeyay xilka aan maanta u cibaamadnay ee lagu ku caleemo saaray isagana allah uu fududeeyay xilka guud ahaan shacabka soomaaliyeed gudaha dalka samirii ma sadaq allah ay naga siiyo suldaan maxamed sultan abdul qadir ayaa fiidka hore xalay ku geeriyooday caasimadda soomaaliland hargeysa waxaana hormuud u ahaa madaxda dhaqanka ee soomaaliland isagoo xilka suldaannimo soo hayay muddo ku sima 54 sanadood
حمسة دالحة وررك التلفزيون كما دحبناني ستار مقالة هرقيسة.